السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta walaashin sahra mar labaad oo hawada ku soo noqotay. maanta waxaan in wada qiso oo jecel qisadaas oo jecelka waa gabar masriyada iyo wiil masriyada. ninku waa Masciidi waa Masri, gabadhana waa reer Qaahiro. marka gabadha iyo ninka waa isqatubsadeen, waa istoonteen. marka istoonteen wuxuu sameeyay faraantii shabka markay isguursanayaan dadkan oo la doonayo shabka iyo faraantii ayaa loo geeyay. wuu sameeyay guurkooda ayagoo inay isguursadaan rabaan. marka waxaa dhintay wiilkaas walaalkiis ayaa dhintay oo Mustafa la dhahay. Mustafa gabartana Takriid ayaa la dhahaa. Takriid iyo Maxamed saaxiiba ayay ahaayeen, way wada socdeen. reerkii reerku isku imaadeen. dhaqankii caadaadkii taqaaliidka Saciidigana haddoo walaalka dhinto adiga oo gabar ku doono walaalka haddoo dhinto cidda waxay kugu qasbee inaa naagta walaalka aad guursatid. waa dhaqankooda caadaadkooda taqaaliidkooda. haddaana guursanay ciddaas way ku deerinaysaa. okay, ciddaas way ku deerinaysaa, ku dhashay way ku deerinaysaa. hadday ku deerisane oo ciddaada ay ku deeriso waxba kama tid adduunka. ninkii ma raacin jecelkiisa, wuxuu raacay ciddiisii ayuu raacay. hadduu guurso waayo xataa waa la dilaa. wuu ishaay waayay. jecelkii wili qalbiga ugu yaala. gabadhii uu jeclaa ayuu xaawilay inuu la hadlo, way diiday. muddo sano ayaa laga joogaa. wuxuu sameeyey wuu xaawilay, si kastuu sameeyey dad badan oo u dilo warqado u qor, way diiday. wuxuu imaaday barnaamij la dhahay Tasaamax Alkariim oo imaaday ninkii wuxuu ku dhahay gabadhaas ayaan jeclaa jiray aniga iyada oo isdoonanay oo faraantiyada isku gelinay oo shabka u geeyay ayaa walaalkay Mustafa dhintay. naagtiisa oo armale naagtiisa oo laga dhintay armaro ayay dhahan carabta laga dhintay ayaan laygu nikaaxo dhahay. jaceelkii xanuunkiina Takriid waa ahaayaa. waan seexa waan hurdi waayay. meeshan ayaan imaaday, adiga ayaan ku imaaday. warqad ay u soo qortay ay dhahayso iska ilow, anigaba waa ku iloobay. sahal ma aho, noloshaada fiirso, naagta walaalka qabo, la noolow, iyada ayaa dadka ka dooratay. wiil iyo gabdha waxaan ii sheegaa inkastoo ehelkaada la diidi karin, laakiin ehelkaada waa ku saamaxa. laakiin jaceelkaada ha u baabi'inin hooyada amba aabaha. qasab wuu jiraa. dadka muslimiinta aad ayaa ilmaha loo qasbaa. anigu waxaan dhihi lahay haddaaba ninkan oo ku soo doontay gabadha haddaa soo doonato oo shabka iyo faraantii waxay isku geliseen inaa guursatay ma ahayn gabadha oo walaalkaa ka dhintay. inaad diidda ayay ahayd oo jaceelkaada aadid. Takriid waa lala hadlay, si kasta maba rabiyeed ma cays inaan soodkiisa maqla ma rabo. hana iloobo caadaadkiisa iyo taqaaliidkiisa oo raacay. dhaqankiisa iyo ciddiisa waxay ayayaashiis awoowayaashiis waxay soco jireen ayuu raacay. samanka waa saman isbedelay dhahday. haddoo aniga i jeclaa lahay ciddiisa wuu kusoo gacan seeri lahay. ma u baahna hadalkiisa, ha i nabadgeliyo inaan maqlo soodkiisa ma rabi. markaasuu ninka wuxuu dhahay taasha ka fiiri telefishinka wuu caatoobay iyo jaalo noqday ma rabiya dhahday. wuu dhimtay xaggayga wuu ka dhimtay. noloshiisana ha fiirsado, ammaan ha isiiyo. hadduu muslim yahay ma u baahni ha iska iloobo. wallahi ninka sida u yaala beerka ku xanuunayo. qisada jaceelka qays iyo Leyla camal waay. hal qof hal dhinacuuna ka socdaa. labada dhinac markuu jaceelka ka socdo ayuu macaan badaya, laakiin hal dhinac tuu ka socdo waxbane. hadday naagta ogaatana inuu ninka aad u jecel yahay oo wax yar wax ka qaldo ma saamaxdo. maasha allah. aniga waxaan iigu waan lahay gabdhow haddaad nooka isqalaaftiin khalaas macaantu way dhammaanaysaa. istabajiidikaaka iyo dil. waxaan arki jiray mar aan joogay meel nina naagta tumaa cawadow tumaa subaxda way la qosle. an maxaa ii tumaa simaay dhalo hooyday ma masaabe hooli dhiigayga mala dhaqankayga le hadaawi anfic waa ma ii tumaayo. marka anigu macaarad ragga kuma inaa naag dunta xaraan alla kuuma baneen. naagay adigana gabaray adigana doo wiilkan ku jecel yahay si toos ula dhaqo. haddaa dhaqo weysan isdhaafa. saasay gufadada istaba jiitamaayo xiriga camal. wallaahi bilaahi waliba anaga ugu ma jirno. waxaaba u maleeyaa jaceelkayna inuu dille jaceelka oo dadkayna waa dil iyo fer iyo haraanti.
وياب معارض نميانا معارض لي أركن مركو ولا ليالو قصة جعلك halaha kale waxaa sii dhammaystiraayo fideoga ayaa ka wada fiirsan doontiin siday gabadha dhehayso inaan ku dheeraada ayaan diida oo fideoga 10 daqiiqo inuu ka bato ayaan diida waan iga sheekay lahay waxyaalo badan laakiin ma awoodi marka walaalayaalow qisadayna halaas aniga kusoo gabagabeeyay sahra ahaana like iyo share iyo comment skraabka waa igu roonaateen laakiin laaga 8 qof 9 qof 500 600 700 ay fiirsanayso xataa agal shay konton 25 qof xataa like da ii saarto dhiirigeliya ii taa fiicnaana ii tahay ingama xumaan iyo xaasinimo laakiin Soomaalidu ma intabi waxaas amal waxba lama aho waa iska fiirsa qaarkood inay ilow ay u tahay wallahi dhihi karaa marka أبايال يا أبوه واني سلامي وحن إنجتك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعت لها كتير وردت علي. إنه شو ردت؟ آخر حاجة كانت بعت لي جواب. شو بتقول لك فيه الجواب؟ بتقول لي على فكرة ده مش اعتذار مني ولكن النهاية مني. على فكرة اللي حصل غصب عنك. بس أنا والله العظيم بعد ما قلت كل الكلام ده هو لو حصل منك تاني أنا مش هسيبك بس غصب عني. أنا فهمت بس مش عايزة يا عادل أقول لك أنا بحبك وهفضل أحبك لكن صدقني الاحترام بينا أصبح مش موجود ولذلك يجب أن نبتعد عن بعض. أنا هقدر عارف ليه؟ علشان بحبك. يجب أن تحافظ على كرامتك مني وصدقني أنا مش عارفة أقول لك إيه ولكن يجب أن ننفصل ونبعد عن بعض والاحترام والخوف عليك من أهلك. وعلى فكرة أنا ببعدك عن أي شيء بيربطك بيا. عيش حياتك مع إنسانة أخرى بس ملحوظة يجب أن تحبك أكثر مني علشان تخاف على إحساسك. أما أنا فصدقني والله العظيم هخرج من حياتك مثلما دخلتها ولن تراني. دليل أنه كانت تحبك البنت زي ما كنت بحبها يا أستاذ جورج وأكتر. نعم ولكن هي ضحت لأنه التقاليد عشان تقاليدنا وعاداتنا عشان التقاليد وقالت لك أنا خرجت من حياتك لأنه عارفة أنه ما عندهاش خيار آخر. هيدي التقاليد فعلا. على كل حال أنا ظلمتها عادل أنا بشكرك أنك جيت على هالاستوديو بشكرك على ثقتك فينا. أرسلت الدعوة أنا إلى تغريد خلينا نشوف كيف تسلمت هذه الدعوة. اهلا استاذ جورج احنا النهارده رايحين المعادي عشان نسلم دعوه الحضور لاستاذه تغريد محمد. حبيبتي الوحيدة تغريد كل يوم مر علي بعيد عنك كان عقابا لي على غلطة عمري اللي ما تمنيت أن أغلطها. بعدي عنك كان قرارا صعبا ما أجبرنيش عليه غير ضغط أهلي وعاداتنا في الصعيد. أنا قلت لحضرتك كمان. قلتي لي؟ إن هو مات. بالنسبة لي. مش ممكن نرجع نحييه عن جديد؟ مستحيل. خلاص؟ مش عايزة. أنا مش هضغط عليك كتير لأنه أولا بتشكرك إنك جيتي ومقدر كتير خطوتك لأني جيتي على هالاستوديو ومعرفتي مين داعيكي وهي شجاعة منك وأنت شجاعة. أكيد عندك حياتك وعايشي بحياتك مش حابب أضغط عليكي أكتر من هيك. ده قرارك دي حياتك ده قلبك أنت حرة فيه. أنا بتشكرك إنك جيتي لهون وإن شاء الله إذا رجعتي فكرتي إذا طلعتي من هون وشعرتي إنه والله مشتقتي له ولا لقيتيه إنه صادق ولا ممكن تتواصلي معاه قادرة تتواصلي معاه. أوكي؟ وإن شاء الله خير. الله يوفقك بحياتك. شكرا على مجيئك يا حبيبتي. تفضلي. والله يا عادل أنا متأسف شو بدي أقول لك. حاولت تعبتني يعني. أنا كنت واقف معك وتعبت تكلمت أكثر ما أنت تكلمت ب20 مرة بس هذا الواقع. أنت مش مذنب. هيدي التقاليد
صحيت متأخرا، كان لازم تستلحقها البنت بالأول، ولكن هذا اللي حصل. بالمستقبل خارج استوديو في الحياة هنا في مصر ترجع تتواصل معها، تحاول، لا تيأس، جرب. بس أنا بعتبر حالي فشلت اليوم إنه رجع هالقلبين لبعض. أوكي، أعترف بفشلي، ولكن بشكرك على ثقتك وعلى مجيئك، وشد حيلك. خلاص، تصرف كرجل، شد حيلك وحاول معها. أوكي، شكرا حبيبي، شكرا. تفضل. سمع.